السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام لما أنا سحبتي ذقالية سحبتي نقالية سيتيهين ما في عنتين من مضقبتين إلهي إذن كيس وإذن رجينا يا مالكس تؤدونك كجوكتان إي سودوادة نو سودوادة قيري فرحلة سودوادة لنك يوتيوب شانل كيني ماموانا إي ساحبة ذقالية فردنا لنك هو سقل القل شقينتنا قولك دهبك سودوادة وكفر حسنهاي إنا سيدو قلالك كلاكلا أغو أذيقنو أيان تاقلو عقا جيدين صح؟ أذيقين اللي لغو مقنا رالي هذي أذيق علوصة دلبتين مركا إي سبرا إي سبرا كيسو قلبا ملفي عندكت إن شاء الله وحي أرون يهين إلهي هايدين كغد حسهلو ويلكم هايه نفقدان محي أرون تهي نفقدان وحي أرون تهي عافي مات كوردن رق إيا دمر قاسهان مركا دنكا دولو جين تلاوضو fertility wa ogtiin hormoonka markuu kacsan yahay easy ma lagu diji karo qas ahaan in kala yiraado why am I saying yeah FSH high FSH level easy ma lagu diji karo wa ogtiin kaasna markuu kacsan yahay kulligood way qaldan yihiin marka caafimaadka dhan u fiican yahay quruxda hanaanka dhankaste article ka akhristaa hostiin yaal insha Allah link waa kaasa qofkii ku yaacayo intiina haysto halka cag wareejinina toos wada inta ilaahay idinkaga gunta awlaad wakaasa insha Allah dhirtan marka haweenka markii la dhaho haweenka aad ay u sii fiicantahay raggana way isticmaali karaan qasaha ninkii dhiikar leh blood pressure haysta of course dhiikar waa blood pressure and high level of cholesterol dhiiggiisa uu ku jiro dadka ay ku badan tahay infectionka dadka dhiig laanta ay hayso kidney stone ka dadka u hayo jirkooda fluid ka dadka ku jiro ama biyaha ama caafimaad koodan beerka dhanka soo fiican yahay waa one of the best ee ka mid tahay subax loo qaato caafimaadka laakiin fertility marka ay noqoto this is calming what were the jiwa mashallah of course dhinaca kale hadaan ka warwareegno quruxda hanaanka waa anti aging I mean it's one of the best dhinacyo badan loo qaata insha Allah cunto fiican fitamin fiican dhir fiican duco hadda isla hesho hawshaada hore u socona insha Allah marka nafaqadan dhinaca kale waa ku aragtay qolka xajimicee oo maleena qaasaan dadkii dabiibka sanadaha ku xirnaa waa taqaaniin oo aniga idin dhaho ha kala xleexana laakiin hadda waxaan qolka dahabka idin kugu keenay in aad dhanka dejinta ama balance sixista hormoonka qaasahan FSH-ka inaad u haysataan soo hadaa doonta karkari qabooji smoothiga ku shiido hadaa doonta sharaab ahaan u cab hadaa doonta shaah ahaan u cab waxa doonta ka sameysa kartaa I mean one of the best ogaadane haaji macuun u fiican yahay way haajigan u fiican adigana ku fiican gaar dhigo insha Allah gabdhaha qaar waxay haystaan kolom ay ku ritaan dhirta ayaga iyo haajigooda isla isticmaali karaan waxa u fiican labadoodaba gabdhaha qaarna waxay aad u sii daneyn wax iyada u sii fiican so kan labada dhinacba uu idin fiican yahay and the choice is yours waxa kale oo rabtidna waa ku darsan kartaa maaha kaliye la ina cabtid waxa raadinayna waa boost ama kor u kobcin waa marka qeyra la isiyo qeyra la nasiyo dhammaan dhirta u fiican hormone balansiga ama symptomka balansiga sida hot flash duu jiro of course fulixantiisa ma muuqaala dhahay ogxaantaad waa daciif hadii lagu yiri caadeynta hadday dhib kugu tahay saan oo kale dhirta usii fiican usii fiicana qolka dhalii soo gelina fadlan ka warqab doonataya haysataya hore hadda ka karsataya ha ka cag wareejinin articlekana waa kaasa waa ciil bixisa haddii aad aqrin karto haddaan kuu dulmaranay caafimaadka dhow u fiican yahay qaas ahaan hormoonka balansigiisa waxooga ayaa hirhiri ku jiro marka waa kaasa waa islaama dhammaantii idinku dheeraamay adeeg fara badana maalmahan oo dhan idinkugu maqanahay waa ogtihiin waxaa lagu jiraa half time inta badan waxaan waqtiga gelino inaan nafaqada u sii fiican arrimaha meesha u fariisateen idin soo diyaariyo waxaa layiri ciyaar waa gelinka dambe hadalka haynoo dambe laakiin hawsha ha socoto insha Allah idinkana caafimaad ku cuna ku caba ku ceesha dhirtan soo dhaweysta insha Allah haddii hormoonka xaggiisa oo balansigiisa qaldan yahay inta isku og inta oo u saxmay waa iska qaadi kartaa waayo waa dhirta nourishmentiga u leh raximka iyo hormoonka iyo waxaan kobcinta caadeynta kheyraadkaas oo dhan marka soo dhaweysta insha Allah other herbs and spices waxaa haysatiin waa ku darsan karteen insha Allah hayahe waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay iraado kusoo dhawaada qolka dahabka ee dabiibka dhuudhuujinta hayahe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
رير يوتيوب دماتين سلانسره سلانسره يا لو الولين قف كسته او هرمونكيس لغا شيغه علت هو الولين وحي لو عني لها وحي لو عبي لها دعده بديد انها راديسيد لا لغا ربا ان شاء الله هدون اكيد ستيد وحي وحا لغا ربا انها جوكتو اوديد انها براتيد انها قراتيد انها ديغال ستيد انها دو كاغو او اد ماركلا دونت اوغو دادادا tobankii sano cimriga waxa la yiri waxa rabtaa hal sano oo la tacaala soo hadda afartan jirtahay ku talagal afarta sano oo soo socoto inaad kala barato dhirta dawooyinka jimicsiyada dadaalka ha ku fikirin laba dhalo kaniin ya qaata ama hal dhalo kaniin ya qaate aa uurkihe jirkaaga oo dhan aa u baahan nafaqeyn maskaxda dejiso meesha meel waana waa saaxiibadaana la taa insha allah dhir inaad gadato isku day nafaqo cunno fiican wax allaalo wixii u subar ah wixii u sii fiican nourishmentiga riximkaaga ama nafaqeynta riximkaaga insha allah waa idinkaasa haddii aan tala guud ida siiyo ducada badeed talawaatii ilaahay wixii dhulka ilaahay kasoo baxay dheefo la taala soo hala murgoonin way dhammaatay waa gaboobay isaanaan ku gabagabaystay adiga waqtiga ugu badan ee ugu qaalisan maalin walba aad haysato lafahaaga geli lafahaaga geli haddii maanta aan ku dhaho dhalooyinka halka ayaan oo kale for example waxba lagu gurgurtaa sax cunaa ku jirta sax maanta haddaan ka sheekeynayo dhalooyinka wax lagu rito then baro ha ka roorin dhala lay sheegee haddaadan haysanin ka waran haddii cunadii kaa silcday ka waran haddaadan waxaad kaysataba aadan aqoonin ka waran dadku waxay ballanta u dhigtaa inay kayd lahaadaan inay kaydki bartaan inay kaydki isku kubukubeeyaan means inay isku maaragtay nafaqeeyaan ina gacmahaaga wax ku jiraan way fiican tahay ina gacmahaaga nafaqo ku jirto way fiican tahay ina u jajaban tahay ood jeceshaa ood raadinaysid ood baranaysid ood gadanaysid ood dhigaalsanaysid ood isku sii dabiibaysid way fiican tahay qof faramaran iyo qof waxaysta marnaba islama jaan qaadi karaan marka dhiirigelinta koowaad qaado tabaabushayso tasho meeqa jiraa tahay 10 sano hadday ku harsan tahay waa ogtahay 10 years kalaa ku harsan 20 sano 30 sano I don't know maanta 30 jir haddaad tahay 30 sano ku dhawaada ku dhiman waa xilli dhalmaad ah laakiin 50-kii haddaa ku dhadhowdahay walaal waqti ma jiro you need to grab and go and do something ducayso ilaahay ula garab gal dheh baari u noqo dantaada finally usoo jeeso maslaxada dantaada marka I love you so much isku soo noqod kala wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay ka raali noqdo waxa loo cuno waxa loo cabaa laga bartaa dabiibii dadaal haddaad danaynaysid nambaradan ballanta ka dhigo haddaana ka adeegatid waa aalada waay anigu gabdhahaas nafaqada markaan hor dhigo gabadhii awood dhaqaale u leh way ku dhaqaaqi un taasid hadda markaan farta ka qaado oon linka siiyo horey ka gada kartaa waxa aan ka hadlay ee u roon caafimaadkeeda ee weliba akhrisan karto oo bruuf ay u jeedo wixii inuu hor yaalo maanta hadaan ku dhaho waxaan dhiig celinta u roon yahay ama lagu soo dhiig celiya hortaaday taalaa ma waxaan afka kaa leeyahay hadoon meesha ka gadalad waa taasa isku daahmale marka dabiibka waa hol bobsiin ama hol fududeyn waa digital program shanta qaaradooda laga soo galaa ilaa afrika laga soo galaa laakiin yaa awoodi kara waa yaa balansa kara waa yaa cunadii gadan karo yaa u jajaban maslaxadeeda yaa isku quuro marka please aniga yaana laygu xanaaqin dad badan adaa dadka ma u soo jawaabtid waxa aan kaaga soo jawaabaa maxay yihiin ma ballanaad rabtay ma su'aalaad rabtay asalaamu calaykum ii jawaab asalaamu calaykum dantaada ka hadal maxaa qarqarinay caado fara kuma hayo ugxanteedu waa daciifa la yiri tubooyinka ay xiran hadal gabdhaha aan u shaqeeyo waa dad hadlay inta dhimana hadda ka bacdi rabtaa inay hadasho marka I love you so much waxba kuma diidani wax walbana waa kula jeclahay allah ku siiyo allah ku siiyo duco qofkii kugu kaba wuxuu kaa xakradaba malaha laakiin lafahaagu wax u ogolow anigana waqti go'aanaan soo galaa online 4 saac telefoon ma fadhi karo ama aalad kuma jiri karo ama youtube kuma jiri karo fartiinta markaan u fariisto saacadaan fariistaa nastaa insha allah xariga dhagahan qaataa meelaan fariistaa waa ku dhageysanaa haddaad u baahantahay ballan isla maanta heli kartaa haddaad u baahantahay su'aal su'aashaada salaanka bacdi waa kaaga jawaaba intaan kuu aqaano waxaanan aniga kuu aqaani cirka kama keeni karo xanuun hadduu jiro dhakhtarka u tag qur-aan insha allah madmadow iyo culculays iyo haddaa mugdimugdi dareemaysa laakiin qalbiga ku culus yahay qur-aanka ilaahay baa u daawaa depression oo dhan iyo stress oo dhan qur-aanka ilaahay baa u daawaa marka dawo allah ha keeno adoo faraxsan isla tacaal adoo faraxsan isdabiib insha allah wax isku ogolow farxad isku ogolow nafaqo isku ogolow dhakhtar u tag warayso
هاموسين افكار ضدك عيل بحكرنا ليري قالك جويا على ده إلا أنك جوين نفكر مرك عيل بح يمرقو كدير يو وقت يكونوا كدافين والله ما لي إله كان وإنه مهم every single day وإنه مهم دمر هذا النهاية صو أنا جو حلا لو حدي رجلنا واقو أقدر أدنى أقع هذا ذنو كحين أنا وهاي جو إيدين خير الله كسيه عشر بحنت أنا مرك إذا ما تاني كلي قال كوفر ما خير الله كسيه جرى الله ما كله وانا أور واي برنامجك بلنت واصل بلنت قيمي واصل قيمي ما بحثنا هذا بحثنا إلى سنة كلا يسوق كسان بنفتي إذا حقي يقول هذا وأنا صانصه آهي وأنا صاب عشاله مركوا كاسا الله نجارسي شأني دموع وحبك ومديدني كيد بضنا ماشي على النفقة كيد كمركا بلنت اللي جت الميد اللي وقصان قنا بوكن كاجد وسجار كيد كوقصان قنا كيد كتحدي ثاب موجودة ونلاقي درجين عاوي بري مركوا كاسا إن شاء الله سقصان قط كل ونكسن هذا جودها كجرت الطبيب يدل إن إسأرك دوني هذا ذو كجرين وبلن وبهنته نبرة دي وقصا هذا الكاغل أدي يوكو عيلي ها هدا إلا سوحرير تقايلا هايقول سوحرير إن كلا برو عاني ما لا يوكو قايلي عاني سرتيب عليلا هلا والي سلاما والي سكيبرا وحليك الخرقرينيسي وحلي العلينيسي انتا هاقر كجرت اللفا هاقا قرنيسي عاني محاكو قبكرا قير الله إذسي وحبكو مقبكري اسكو سوى النقط كله وناكسن قايبتان هو سنة قلبي ديجيني وباهن قايبتان بروبلم ومباهنو qaybtan qalbi dijin u baahantay duco u baahantay nafaqo u baahantay allah kula garab galay in lagu dhirigliyo u baahantay marka dhirigelintina waatana leeftin meel hoose taala da u baahantay balanta ka xigto I love you so much isku soo noqod kale wanaagsan maanta ila caa waxaan fadhi doonaa sidaan oo kale qolka hoose dahabka ah wayno dhirigelinta kale he nafaqo kale idii soo socoto ee quseeso dhala dhalada healthy ga ah ee ilaahay ha keenay pregnancy ga and awareness inshallah way daradaladu waxay nourishment siisa ama nafaqeyn siisa isbaamaha ama ugxanta marka inaad haysatid healthy cervical mucus waa muhiim haye isku soo noqod kale wanaagsan way noo dhigilinta kala doonaa ilaahay raado afi caafimaad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.